maanta hooyadiisa abiis isku faraxsan markuu arko asaga farxad uu anigu qaada ayaga waxay yani hadii xataa isku careysan yihiin inay farxad muujiyaan in inta ilmaha ka joogan ee dhoola cadeeyaan canug hooyo iyo aaba faraxsan ay koriyaan iyo canug hooyo iyo aabo murmaayaan qaylinayaan ay koriyaan bulshada markii la dhaxtago isku mid ma noqonayaan abso kulanti waxaan daawadayaal halkani waa business connect waxaad ku soo dhawaataan mid ka mid ah podcast-yadeena kuwaasi oo aynu ku casuuno qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed maantana waxaan inta badan diiradda ku saari doonaa podcast-geena muhiimadda ay leedahay dhaqanka waalidiinta inay hagaajiyaan si caruur korinshiyo fiican helay loo koriyo ama caruur tarbiyadooda hagaagsan tahay loo koriyo waxaa marti inoo ah oo barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonaa inta badanna noo noqon doonta oo qodobada qaadan doonta Zakiya Aadan Xaaji Ibraahim oo ka mid ah macallimiinta da'da yar ee dhalinteena caruurta yaryar ee Soomaaliyeed wax baraysa sidoo kalena qayb ka ah YouTuberada Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa YouTuberada kuwooda shactirada iyo reactionada waxaas bixiyo subscribe waad siisaan dabcan sidaas oo kale waxaan idinka rajeynayaa dadka waxyaabaha wanaagsan soo gudbiyana inaad sare u qaadaan Zakiya soo dhawow marka hore waa dhawaad xabsi aad oo maasan tahay waxaan ku faraxsanahay inaan mar labaad ka soo muuqdo podcast-ga business connect si wanaagsan waan ku faraxsanahay aniguna markii labaad inaan ahay qofkii ay halkan aad ku wada sheekaysanaysan Zakiya waxaan rabaa ciwaankan ku aadan dhaqanka waalidiinta iyo korinshiyaha caruurta saameyn intee leeg ayuu Zakiya ahaan kugu leeyahay marka hore wallahi xabsa su'aashaas sibay ii taabanaysaa waa sababta u doortay inaan maanta ka hadlo barnaamijkan waxaa dareemi karo ama arintan waxaa dareemi karo qof labadiisa waalid mid ka mid ah si gaar oo la koray isagoo adduunyada labadiisa waalid ba ay wada saaran yihiin laakiin haddana duruufo iyo waxyaabo kale oo jira awgeeda ay hal waalid oo la koray dabcan waxaa ognahay marka barnaamijku guda galo xabsa hooyo iyo aabo walba waxay ka kala imaadaan aslan laba guri oo laba dabeecad ay kala wataan laba qoys bay kala yimaadaan aad iyo aad ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax iskugu daray waxaa la rabaa meeshaas haddii ubad ilaahay uu ka soo saaro ama ubad ilaahay siiyo in ay soo saaraan ubad tarbiyeysan tarbiyo qurux badan oo ilaahay raali ka yahay haysta inay soo saaraan waana hawl adag runtii si fiican waalid haddaan nahay waxaa xoogga saarnaa canuga wuxuu xiran lahay wuxuu cabi lahay wuxuu cuni lahay caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa waana waajib wax nagu ah na laga rabo hooyo iyo aababa si fiican balse meesha waxaa ka marneen maadaama anaga aan u nahay ilmihii dadka ay fiirsanayeen ama qudwa waxa loo yaqaano aan u nahay in marka hore anaga dhaqankeena uu yahay mid iswaafaqsan oo ilmuhu wax ka qaadan karo oo ku dhaqmi karo bari ilaa isaga xataa markuu waalid uu noqdo caruurtiisa kale dhaqankaas uu u sii gudbi karo waalidiinta marka waxaa u kala qaadeynaa waalidiin isfahansan oo dhanka maxaa la yidhahdaa isfahamka guriga iyo hab dhaqankooda uu toosan yahay iyo waalidiin inta badan iskhilaafsan ee isdagaalsan ee mar walba doodaya fiican labadaas caruur guriga ay kasoo kala baxaan hadhow markay bulshada ay soo dhex galaan dabcan canug walba gurigiisa waxa uu kala imaado ayuu bulshada la dhex imaadaa absolutely inkastoo hidaayada xag ilaahay ay ka imaato laakiin boqolkiiba 90 korinshiyo qayb weyn buu ka qaataa aad iyo aad uu ka qayb qaataa marka waxyaabaha waalidiinta laga rabo waxay tahay haddii waalidkan uu yahay waalid tarbiyada caruurtiisa ka sokow ka fiirinayo asaga dhaqanka uu ka qaadan lahay bari fiirinayo is okay balse waalidka maanta dhan is haysta hooyadii aabaha aan is ixtiraamaynin ee is aflagaadeynaya ee doodaya ee murmaaya laga yaabay mararka qaarkood xataa in uu imaado gacan qaad caruurta hortooda la isugu gacan qaadayo caruurta hortooda lagu murmaayo way dhacdaa way weliba aad u badan tahay cunug marka dagaal iyo maxaa la yidhahdaa dood iyo muran kusoo dhex koray labadii waalid uu fiirsan lahay wuxuu ka soo arkay ayuu bulshada la dhex imaanaya xitaa waxyaabaha yariiska ayuu marun ka dhalinaya aad iyo aad maadaama dee wixii ay la noqdeen wax iska caadi ah aad iyo aad marka waxaa kula talinayaa waalidiinta waxyaabahan kula talinaya waxaa ka mid ah dabcan laba qof kasta oo wax la isugu daray way isku dhacaan waa la iskhilaafaya khilaafaadkooda in aysan caruurtooda marnaba arkin aysan dareemin hooyada ayadoo careysan
aabihii isagoo careysan markii caruurtii meesha ay joogaan qof walba inuu si habi u dhaqmo absolutely iyaga qof walba wixii gaar u ah markaas si gooniyaha iskula xisaabtamaan si gooniyaha u wada hadlaano inay leeyihiin mis wada hadal haa laakiin in aysan sameynin caruurta hortooda inay waxyaabaha qaar uga falanqoodaan isku yani is ixtiraamin hadhow canugu meeshaas uu ka qaadanaya waxaa imaanaysa marka canugan in uu qaato dhaqankan bari wuxuu yeelanayaa reer hadday gabar tahay hooyay noqonaysaa hadduu wiil yahayna aabbuu noqonayaa dhaqankii uu meeshaan ka qaatay ayuu xagga la tegayaa gurigiisiina dhaqankiia ku abuurmaaya marka bulshadana sideedaba waxay ka bilaabmataa waa qoys isku tegtegay bulsho aa samayso waxaa jirto wax oo dhaqan yani markaan ku leeyahay dadka dhaqanka ay diinta ka horumariyaan tusaale waxaa jiro inay caadi iska ahayd gabadha inaysan aragti ku lahayn sida reerka aabbaha uu dhaqaayo kale meelna diinta kagama jirto sababtoo diinta iyo diinta diinta islaamka waxay ka bilaabataa inaad ilaahay rumayso kadib nabi maxamed caleyhi salaatu wasalaam aa rumayso nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalinkii qaaru xiraa uu jibriil ugu yimid uu soo walwalay uu soo cararay ciddii ugu horreysay uu u tagay ma ahayn ehelkiisa yacni ehelkiisa qabiilkiisa iyo reer quraysh ma ahayn qofkii ugu horreysay uu u tagay waxay ahayd xaaskiisa umuna khadiija waana tuu ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay washaawirhum fi lamri baynahum yacni ka tashada arrinkiina ka tashada wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamri qur-aanka meel walba uu ku sheegay tashigana wuxuu ka bilaabmaa labada qof ee ugu horreysa ee qoys ka dhisato waxaa marka kaga jeedaa arrinkaasi dhaqankii xoogaa hadda weeraanaya oo noocan maa waxaa u malaysaa in xoogaa yar lasoo fahmaayo diintii dadku ay ka sameynayaan horumar fiican oo aragtida gabadha ay gurigu muhiim ka tahay korinshiyaha reerkuna qanacsanaanta hooyadu ay muhiim ka tahay sababtoo ah hooyo qanacsan oo caafimaad qabta ayaa ilmo caafimaad qabta korin karta marka waxaan rabaa bointiga inaan dul istaagno oon xoog ugu istaagno in marka waalidiintu ay isdagaalsan yihiin aysan caruurta hortooda aysan xumaan wax ku muujinin marka laga tago qodobka kale ee ah muhiima tahay horta waalidiinta caruurta hortooda inay jacayl ku jilaan adaan kuu dhiibaya qoybka canugan marka horeba waa sidaa ognahay meesha uu wax ka arkaayo waa hooyadiisii aabihiisa haddii uu nool yihiin ay la joogaan markaas si fiican haddii markaa canugii hooyadiisii aabihiisu la joogay uu dhaqanna ka qaadanaynin waxna uusan ka arkaynin kaliya dad yacni wada nool wax wada cunaaya wax wada cabaaya kala soconaaya haddii ay tahay isagana dhow noloshiisa saas uu samayn doonaa ma yeelan doono naxariis ma yeelan doono kalgacayl in caruurtiisa xataa dhow ay u gasho muhiimna ma u arki doono waxaas mana dareemi doono si fiican marka inay ilmaha waalidiintooda naftirkooda inay arkaan inay maxabba isku haayaan midda kale aniga waxaa naga hoos baxsan ma u malayno ilmaha in ay wax fahmayaan markay yaryar yihiin waa dhayalsanaa waana yaraysanaa hooya ahay aniga naftirkeyga waan arkay mararka qaarkood adoo isdhahay cunugan waxaan yani garaadkiisa ma gaarsiisna iyo ma fahamsan adoo isdhahaya waxaa arkaysaa cunugiyo wixii kaala hadlaayo dabcan gabdhahaba ha u badnaadaan yaryarka ee marka yaryar yahay oo kale aaday ugu indho furan yihiin ugu dareen badan yihiin wiilasha kale marka waxaa arkaysaa cunugku yani waxyaabo qaar oo adiga guriga aad ka samaynaysid oo kale asaga wuu fiirinaa waxaa shay aa meel saaran jirtay oo kale bani aadanaa tahay waa ilowda meel kalaas markaasuu ku leeyahay hooy inta ma ahna xaggaa saari jirtay يعني وتفاصيل ير وهذا هذه مرة هو مهم أكيد مسدهين عنو جاga maanta uu kugu maqan yahay uu ku fiirina ma isdiheenin laakiin maxaa waaye mar walba ilmaha active waaye canjaladooda wax duubaysa aad iyo aad marka waxa ay ilmaha ka duubayaan ha ahaadaan asaga maanta wax farxad gelinayo maanta hooyadiisa abiis isku faraxsan markuu arko asaga farxad uu ku qaadaa ayaga waxay yani hadii xataa isku careysan yihiin inay farxad muujiyaan in inta ilmaha ka joogan ee dhoola cadeeyaan muhiim ah xisaabtankooda iyo wada hadalkooda meel gaaran ay ka dhigtaan waa hore uga soo hadalnay fiican aad iyo aad uga qayb qaadanaysaa marka hadii canug hooyo iyo aabo faraxsan ay koriyaan iyo canug hooyo iyo aabo murmaayaan qaylinayaan ay koriyaan bulshada markii la dhex tago isku mid ma noqonayaan cabso si wanaagsan isku mid ma noqonayaan isku mid ma noqon karaanba sababtoo yani cunugna dareen ahaan uu dhammaystiran yahay yacni xitaa dareen looga faa'iidaysan kara maanta oo jacayl in la siiyo iyo in la ixtiraamo iyo yacni ugu yaraan waalidiinta markay tacaamulkooda hagaajinayaan xitaa waxaa qayb ka ah markay guriga tusaale guriga wuxuu leeyahay ma ogtahay go-aano oo aan ahayn keliya in ilmaha raashiin loo keeno in ilmaha la koriyo iyo waxaas ahayn waxaa jiro go-aano
oo ah tusaale in qolalka la kala bedelo kala waa wax iska saqiir yani tafaasiil yar yar weeyaan laakiin marka go'aanada sirarka ah la qaadanayo hadii cunuga la weydiiyo la yiraahdo dee waxaan ka hadlaynaa ilmaha yar yar hadii cunuga la weydiiyo la yiraahdo maxay adiga kula tahay sidoo aragtaa inaan sameeyno sidoo aragtaa saal dhar meel baa loo socdaa munaasabad baa la aadayaa wiilkan ama gabadhan shalay markii waa iska 5 jir waa 6 jir waa 7 jir waa 8 jir ilaa inta ka qangaaray ka dhig markii la meel la aadaa wuxuu go'aan ku gaaray dharkiisa mara kamid ah uu jecel yahay inuu qaato bari maadaama meeshaas uu rabo uu ku faraxsan yahay adigana hooya tahay ama aaba tahay mar aad jeceshahay oo dharkiisa kamid ah oo aad waliba cusub ku tuhmaysid jirto inaadan inta iska timaado waa meesha ugu yartay aadan iska dhihin shaarkan xiro ama saakadan xiro ee aad tiraahdo si aad aragtaa maradan duug waaye ina maradan cusub xirato wuxuu dareemayaa cunugaas in kalsoon wuxuu dareemayaa naftiisa in kalsooni fiican aad ku qabto asaga go'aanadiisa ixtiraamayso oo taqdiir uu leeyahay marka waxaan ka wadaa marka cunugaas almost uu dhameystiran yahay dareen ahaan oo gurigiisa waxa laga siiyay wax walba uu banaanka uga baahan lahaa in aragtidiisa la qiimeynayo in go'aanadiisa la qiimeynayo in kalsoonida naftiisa la qiimeynayo waxyaabaha uu ku dhago mararka qaar in looga tanaasulayo waxa soo dhan gurigiisa ka helay ma u baahnaba banaanka hadhow inuu ku doodo banaanka wuxuu imaanayaa asoo raaqi ah asoo diyaarsan asoo qof sare ah qofka inta ay kala mudan yihiin iyo ixtiraamka ku kala baxayaan banaankaasina kala marayaan laakiin bil caks cunuga aan gurigiisa comment ku helin gurigiisa aragti ka helin aan la dareensiin in naftiisa ku kalsoon yahay cunugaasi banaanka markuu imaado wixii uu gurigiisa ka waayo banaanka ka raadina waana waxyaabaha ugu badan ee ilmaha lumiyo ee waalidiintooda ku nacaan qodob kala jiro oo dadkan iska indhatiraan qodobkaas waxa qayb ka ah waalidiintu waxay sameeyaan isbarbar dhig bay ilmaha ku sameeyaan cunugaaga waa kaga anigu waalid aan ahay maanta ma dhahayo oo wax badan baan aqaanaa ma dhahayo laakiin dareenkan aqaanaa waxaan ogahay ilmo badan oo yacni dad dhalinyaro badan oo aan ila eg kuwa iga yaryar oo aad u dhibsaday waxaas ama ay dishay kalsoonidii naftooda waalidku waxaa khalad ku ah waana bini aadan dee uu khaldami karaa mogtahay waxaa khalad ah waalidka in uu cunugan uu la barbar dhigo cunug kale sababtoo ah cunugan waxyaabaha ay hidisidayaasha uu cunugan ka kooban yahay iyo cunuga hidisidayaasha uu ka kooban yahay khasab maaha inay isku mid noqdaan awooddu ilaahay cunugan siiye khasab maaha inuu kan yeesho kan waxa uu ku fiican yahay aad barbardhig ka sameynaysid yaa laga yaabaa uu ku xun yahay inuu kan ku wanaagsan yahay cunugan haddaad rabto inaad hagaajiso waxaad barbardhig ku sameysaa isaga maanta heerkuu joogo iyo shalay heerkuu joogay shalay sidaana ahayd markaa waxaan iska bedeshay heerkan baad gaartay berina haddii aad sidan iska bedesho heerka wanaagsan baad gaaraysaa laakiin haddii aad tiraahdo xafsaay waxaan kaa rabaa zakiye camal inaad noqoto anigu xafsanimadeedii waan weynayaa zakiyena ma noqonayo zakiyana waxaan u qaadayaa xumaan oo ah ay cuqdad oo anigu ma qabin waalidkay ama dadkii barbardhigay igu abuureen internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah